أحمد عبد الله آدم وعانا مسؤول كان عن كورسان أرمي كمديهم أرمي هادين عدور شوين كالنتا لنا إلى لنتا أمني قديغان كصوماليدا أو كاقب قادان حزبيغا أونا لفنتي وحزبيغا وكاقالي تعديدي هاتاني كور لغوها يبلشادة ديغان كصوماليدا يووليبا تحلقن كان نباضي سنة وقت حاضر كانو كجير حزبيغا أونا لفيكو آدم شرفت يووليبا حقوقها إليهم بلشادة ديغان كصوماليدا مسند ومسند وري عبد الرحمن وندو هاي وانا مهدعلني يا حفيسك تيفيغا اي تيفي لانتي شافك صوماليغا مدام وعاد نصوب وقتين واني كما هدعلني يا انت مرقا كبدو حفيسك اول نف لانتي شاد سوبا وحفيسك حرير كارما سياسة ايو حرير كارما دولة دمعا هولها اقوم مهمسان ايو كوها ولن يهي وحاويان مدام وعاد حسبي حسابت وطن كشرتا سياسية أو كم ديها حسبيه حسبيه دهير دل أو كم ديهاي هاولها قود أدسوبة يقودهان دلك كشرة مدام حرونتي دلكو أي أدسوبة تهاي حسابتي سيكول دريسكي قودي حرومي دولدون أي أمي أدسوبة يهين لما عامل كيدا إيو لفلقل كيدا أما فلينتا برنامج سياسي كيه ورورك ayuu inta badan xafiisku uu ku hawlan yahay ama uu qabtaa markii si guud xafiiskuuna waa xafiis ballaaran xisbi heer dal ah oo xisaabta wadanka jirtay doorashada lixaad hadda fowd inuu soo haysto diyaar waana oo xisbigu ka mid yahay hawlaha guud ee dalka ka jira iyo nidaamyada barnaamijyada xisbiyadu fulinta barnaamijyada siyaasiga ee xisbiyada xafiiska ugu laf dhabarta uu ahaa xarunta ku yaala weeyaan marka hawlaha asbaabu badan xiyaabaha waa xafiiska ku hawlayeen okay waqti xaadirkan maadaama hadda doorashooyinkii lixaad ka qabtoobina hadalkan ay fowd inugu soo hayaan ka xisbi ahaan waqti xaadirkan maadaama doorashooyinkii lixaad dalku ay dhawaan qabsoomayaan ka xisbi ahaan u diyaargarowgiin ku aadan sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen doorashooyinkan بل فاكوين نغبل وتيار جرو تلاك بات كسامي تنعلم هذا ومهم رنتي ارتا حزبي قوان لف وحزبي مدردير هلغن هو بيسن كسو تيري وسيدا نكسونا هاي حكومة دي معنقق هاي دي مدد صدن كسانا قوة مركو تاقليني سي قودة هان دالكا قار هان دادك سوماليات ميد عداد سي حسوق بانكو هاي سيبي هاي xisbiguna waxyaabaha uu ka dhashay dhibaatadaas iyo tacdiyadii loo geysanayay dadka Soomaaliyeed buu ka dhashay ama ahmiyadii uu lagu aasaasay ahayd iyo uu istaagida ayaa ummada Soomaaliyeed markii hadda isbeddelku yimidayna wuxuu noqday xisbi siyaasiya sida loo ogyahay halganku noocyo yeelan kara mid hubaysan oo qoriya iyo mid siyaasi oo qalin ku ku bees garaysan marka intii hadda isbeddel ku dhacay xisbi siyaasi ah oo qalin ku halgamaya oo afkaartiisa siyaasiga iyo ahmiyadiisa iyo yoolka uu aasaasan yahay nidaam nabadgelyo oo qalin ku fulinaya ayuu noqday waxaan ogsoonahay intii isbeddel ku dhacay mar hore doorashadu in la qabto xilligeedu ku beegnayd sabab jiray awgood waatii ay dib u dhacday xisbigu marka diyaar garow ballaaran buu ugu jiraa doorashada lixaad ee la filayo wadanka inay ka qabsoonto isaga iyo bulshadiisa iyo taageerayaashiisa waxay runtii aad u rajayn yihiin mar inay doorasho xalaali wadanka dhacdo inkastoo aynan hadda ka hor wadankeena ka soo jirin hadda waa wareegii lixaad intii wareegyadii hore oo dhan ba aynan ka soo jirin in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo cadcadaana oo shacabku wixii ay rabitaankooda ku doortaan ay si xalaal u soo baxaan laakiin haddana rajo ka duwan baan qabnaa sanadkan ama wareega lixaad isbeddelkii kadib waxaa muuqata fagaarayaal muhiima ama isbeddel muhiima oo ilaa heer deegaan iyo ilaa heer dalba ah kaas oo la filan karo doorashada lixaad ay nagu soo wajahan inay noqon doonto mid ka duwan doorashooyinkii hore shacabka Soomaalida deegaanka Soomaalida ku noolna waxa ay mar walba sugayeen in ay timaado fursad ay codkooda ku dhiibtaan oo cid iyaga ay doorteen ay matasho
marka xisbigu isagoo ka duulaya halkaas oo danta shacabku xisbigu mar walba wuxuu ku duulayaa danta ummadda soomaaliyeed deegaanka soomaalida marka isagoo taa ka duulaya doorashada lixaad ee fowda nagu soo haysa si ballaaran buu ugu diyaar garoobay barnaamijyadii siyaasiga ee doorashada lagu galayay inuu u diyaariyey rajo buuna ka qabaa xisbigu in uu doorashadan haddii ay mid cadaalada noqoto inuu ku guuleysanayo isagoo ku kalsoon shacabkiisa popularity-ga iyo kalsoonida bulshada uu haystana ay mid heer aada u sarreysa ay tahay waxaa markaa aan ku rajo weynahay inay doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ay wareegan lixaad ee la filayo fowd inagu soo haya ay dhici doonto waxaanan hubnaa oo aan kalsooni buuxda ku qabnaa taageerada shacabka deegaanka soomaalida. Mahadsanid mar labaad Weriye Cabdiraxmaan. Horta dadku waa mid dhici karta taas ama aragtidaas waa mid jirta way dad badani qabaan ama magaca afarta xaraf oo ay u arkaan in ay just khaanad gaara ku jirto ama ay meel gaara ku beeskareysan tahay which is totally wrong. Markaan runta ka hadlo xisbigu barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo xeerarkiisa iyo yoolkiisa iyo mabaadida loo aasaasay iyo waxa uu xisbigan u taagan yahay markii aad si dhab u daristo just ma noqonayso totally wax ka duwan imagekaas hadda dad badan ka dhex guuxaya wax ka duwan baa ayaa u soo baxaya dadkan run ahaantii waxay dadka soomaaliyeed ay wada qirayaan meel walba oy joogaan in dadkani aynan marna helin xuquuqdoodii asaasiga ay lahaayeen xuquuqdooda asaasiga aha ee lahaanshaha dhulka iyo matalaadooda siyaasigaa in ay dadkani xor u ahaadaan waxay ku xidhan tahay ama ay ku beesgareysan tahay inaad ku dhiiran karayso ama aad just aad caddayn karayso rabitaankaaga dhabtahay iyo waxaad fiil garaynayso ururkan magaca uu wato just ogadin waa dhul weeyaan waa dhul magacii dadku waa magac gumaysi bixiyey maxaan u wadanaa way dhihi karaan waa su-aal ama beel ka mid a beelaha deegaanka soomaalida degta waa magaceed waa la odhan karaa laakiin totally xisbigu wuxuu ama ururku markii u horreysay la aasaasayba wuxuu ku aasaasnaa ama loo aasaasay dhulkan ogadin loo yaqaano ee gumaysigii cadaa ee dhulkeenan haystay uu ogadin u bixiyey in magacaas uu loo bixiyey beesha caalamka iyo wadamada caalamka ay u yaqaanaan iyadoo laga duulayo in loogu raadiyo wixii markaa rabitaankeena in raadsanayno haddana just raadraac ahaan iyo waa wadiiqo halgankani lagu raadhayn karo lagu raadcayn karo darteedun baa loo wataay ummadda soomaaliyeed waqtiga doonto intay magacay doonto ula bixi karaysaa taas caqabada ay leedahay male. Si guud horta ururku mar haddii uu urur xisbi ka diwaan gashan dalka oo si dawliya ama si sharciya dhaqdhaqaaqyadiisa iyo siyaasadiisa u fulinaya si hab nabadeed waafaqsan uu yahay waxaa furaha koowaad uu yahay in nidaamkaas aad markaa amaad aad la shaqeynayso adoo mabda-aagu iyo hadafkaagu iyo afkaartaadu kuu gaar tahay wada shaqayntu waa wax mar walba lagama maarmaana xisbiguna heshiis nabadeed buu la galay dowladda Ethiopia 11 August 2018 magaalada casmare wadanka Eritrea heshiiskaas wuxuu isbedelkii kadib uu horseeday dadkeennu deegaanka soomaalida dadkii islaynaya walaalaha ahaa la isku dilayay in at least ay dadkeenni aynan islayn maanta ay noqdaan dad nabad ku wada nool sidaad ka dhawaajisayna deegaanka hadda dalka Ethiopia la isku yiraahday buu deegaanka ugu nabdoon u yahay hadda ka horna aan garan karno iyadoo Ethiopia ay nabad ballaarin ka jirtay in uu deegaankeenu ahaa goobaha ugu dagaalada ama ugu xasaasisan taas marka hadda
قبل واحد يوم لف قاعة تيديان كأنه إنه نبض هذا ده كأنه إنه إسلين إنه نستو ده كأنه إنه كف كرو هذا كهر هبل با شفت إيه هبل با سال هي إيه هبل با دبقور دي هذه إنه كف جدبه وكف كرو ده كأنه ما أنت سيدي وسقوا ميتها واحد كم قن وسوي دين لها سانو كسرنا هاي حكومة دي معانك جاي تجيب له في هجانك وهايزي كسكوا إني ده كأنه الله يسي وحسوق ده واحد داي واحد بركة يسي هذانا ideologiyad waxa jirtay dadkeen ay ku beertay dadkii daayartii deegaankeen guud ahaan in dadkeenu ay siyaasaan oo inaan xuquuqdooda ay ka hadli karin ayna ku dhirin karin ay dad si u badalin ay noqdaan dad just u arkaya hadii ay xaqooda ka hadlaan ama xuquuqdooda ka hadlaan in ay khaldan yihiin ama la xirayo ama dhibaato loo geysanayo taas marka waxay aad waxyeelo u yeeshay dareenkii wadaniyadeed ee deegaankeen iyo dadkeen taas in dib loo soo nooleeyo dadkeen uu nasto uu dagaal ka fikirin uu wada jir iyo midnimo uu maanta uu focus ka saaro ama uu awood saaro guud ahaan maamulka deegaanka ka jira iyo guud ahaan xukuumadda xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan baan naga dhaxaysan oo dhici karaysa ama ashkhaas ama mararka qaar wala kala fikir duwanaan kara ama ba waxyaabaha qaar oo laga yaabo in social media la isu yara marmariyo dadka qaar inay u arkaan in inuu dagaal jiro ama la isku dhacsan yahay laakiin totally ururku wuxuu cadeynayaa xukuumadda deegaanka iyo guud ahaan dawladda federaalka haba inuu xiriir wanaagsan la leeyahay xiriirka wanaagsan iyo dulqaadka oo ONLF ay sameeyneysa iyo just political majority ga ONLF ay muujineysa waa mid horseeday in ay maanta deegaankeenu nabad ahaado haba yaraatay wax colaad iyo wax xabad ayayna ka soconin dadkeenu hadda u baahan yahay qaabkii intii loo mideeyo loo jiheeyo xuquuqdiisa uu uga hadli lahaa doorasho uu isagu rabitaankiisa cid uu doonayo uu ku doorteen ay dadku loogu diyaarin lahaa. Waxaa la wada ogsoon yahay ONLF intii ay xafiis ka furatay Addis Ababa xafiiska arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladda xafiiskani waxyaabihii ugu horreeyey ee uu ahmiyadda koowaad siiyey wuxuu ahaa jaaliyad ballaaran amaba Soomaali ballaaran oo waxaa joogta Addis Ababa ku nool Soomaalidaas marar kala gedisan ama xilli kasta waxay la kulmaysay dhibaatooyin fara badan dhinaca adeega iyo dhinaca guud ahaan joogitaanka iyo xuquuqaha ay asaasiga ah leeyihiin madama xaruntii dalka tahay Addis Ababa Addis Ababa magaalada caasimada sagaalka dowlad deegaan sidaama markii lagu daro 10 dowlad deegaan iyo labada maamul magaalada dalka ka jira bulshada ku nooli way u siman tahay magaalada Addis Ababa Soomaaliduna dadkaas bay ka mid tahay inay marka xuquuqdeeda asaasiga ah hesho waxyaabaha ay ku dhibtoonaysay bay hadda ka hor waxyaabaha markii u horeysay ba ururku markuu xafiis xaan ka furtay uu ahmiyadda koowaad siiyay waxay ahayd in jahliyadaas u dhaqdhaqaaqo oo jahliyadaas iyo isku xidhkeeda iyo abaabulideeda uu awooda saaro taasna waxay dhashay maanta in Addis Ababa jahliyad ballaaran baa ka jirta oo ururku uu leeyahay si guud ama jahliyadda Soomaalida ee magaalada Addis Ababa joogta in at least salaan maayarkii hore hadda ka hor magaalada jir laga bedelay ta kale umma inta aan adaan shabaab iman in aan la kulanay ururku la kulmay magaalada Booli Mikaayil iyo adeegyada ka jira iyo Soomaalidu si ugu dhibtoon tahay guri kiraa degan yihiin aqoonsi xitaa ma guri kiraa number baa looga baahan yahay aqoonsi xitaa ma qaadan karaan marka dadkaas in ay helaan adeegooda salaan Soomaali ila 200 kor u dhaafaysa in aan mar diiwaan gelinayo aqoonsi la siiyay baa dhacday in Boole iyo magaalada xafad Soomaalida wax laga bedelo jidadkeeda codsi aan hadda ka hor gudbinay ahayd maadaama ciriiri badan iyo saxmad iyo qashin iyo waxyaabo fara badan uu jiro dhowr laamiyo ama dhowr wadooyin oo koobistoona ayaa arrinta iyadoo laga duulaya taa kale uma maayarkii hore uu hirgeliyey guud ahaana jaaliyadda halkani in matalaad siyaasadeed iyo matalaad xuquuqeed ba ay yeelshaan oo dad jira oo jooga caasimadii dalka ay ahaadaan dadaal fara badan oo aan gelinay baa jira oo inahaas aan ku taabtay qayb ka yihiin waxaan ku hawlanahay hadda iyadoo kaliya arrimaha doorashada ahayn haddana arrimaha jiritaanka Soomaalida Addis Ababa joogta ama arrimaha baasaboor ha noqdaan ama arrimaha aqoonsiyadaas ay caqabaduhu ka haysteen iyo adeegyada guud ha noqdaan
in fududeynta facilityada muhiimka ah ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee arso ku nool communitygaas inay helaan dadaal farbadan baan ka wadnaa waxaan ku hawlanahay hawshaas. Guddiga doorashada qaranku wuxuu aasaasan yahay ama ay ahmiyadiisu tahay waddankeena hadda ka hor sida aan ognahay kama jirin multi party system ku xal yiraahdo ama party bizahanad kama jirin in arintaas ay dhaqan gasho dimuqraadiyad asala kuma iiman kareysa iyadoo just monopoly system uu wax kuma yahay ama wax jiraya sida hadda ka hor waddankeena ka jirtay in multi party system kaas ay hirgalaan dadku ay choices yeeshaan ay dadku xor u noqdaan cid ay taageerayaan iyo cid ay u codeynayaan waa caqabad Itoobiya hadda ka hor haysatay haddana guddiga doorashada uu aad ugu hawlan yahay wax ka beddelkeeda onlifna xisbiyada waddanka ka jira sidaan ogsoonahay xisbiyo fara badan baa hadda ka hor istiwaan geliyay laakiin ilaa dhowr tiraba dhowr jeer oo shuruudo lagu xiray la soo buuxinayay axsaab waxaa jirtay la kansalay ama laga noqday uu kanaagi ama aqoonsigi 47 xisbi baan jeclahay hadda shirki u dambeeyay inkastoo ay qaar wali barseeski ku jira oo shuruudo soo buuxiya lagu yiri ay jiraan guud ahaan hadda laakiin 47 xisbi 53 baan filayaa laakiin 47 hadda yaa diyaar u ahaa amal cadeeyay inay doorashada diyaar u yihiin shan ama lixna ay weli process ku jiraan marka xisaabtaas waddanka ka jirta ay tirada badan qaarna waa heer dal qaarna waa heer deegaan onlif marka waa xisbi heer dala xiriir toos ah ayayna la leedahay xisbiga waxaan idhaahdaa guddiga doorashada hadday noqoto si guud ama arrimaha doorashada ha noqoto ama shuruucda guud arrimaha doorashada iyo wax ka beddelka nidaamka siyaasiga ee xisbiyadaba ay dhayli xisbigu ku hawlan yahay waa mid uu xisbiyada mar walba uu la wadaago mar walba oo uu ama mariya ama shuruuc la soo saarayana maadaama regulatory body uu yahay xafiiska doorashooyinku wuxuu stakeholderskiisu ayuu kala discuss gareeyaa intaan horta baarlamaanka laga ansixin ka hor marka mar walba wuxuu ku hawlan yahay axsaabta iyo qaabkii wada shaqayntooda iyo shuruucdaas mar walba dirandirintooda iyo dhaqangelintooda xisbiga aan lifna axsaabtaas waddanka ka jirta xisbiyada heer dal ugu weyn buu ka mid yahay. Marka koowaad si guud urkoon lef waqtigan lagu jiro iyo marxaladan hadda waddanku ku jiro waxa uu ku hawlan yahay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida ku nool ama DDS ugu yeedh ama Soomaali Galbeed ugu yeedh ama Soomaalida ogaadeen ugu yeedh nin walba wuxuu markaas uu isaga ugu yahay ugu yeedh laakiin inuu deegaanka Soomaaliyeed oo ballaadhan oo khayraad badan leh bulshada tira badanna ku nooshahay uu dabcan inuu yahay waa muhiima fariinta marka aan u gudbinayo si guud horta fariinta aan shacabka deegaanka Soomaalida u gudbinayo waxa weeyaan shacabku waa shacab 30 sano iyo u dambeysay intii ka horeysay shacab dhibtoona weeyaan waa shacab nidaamka dawliga ah u bartay cadaadin iyo awood iyo amar ku taagleyn shacabkeenu maanta inuu sidii horsi ka bedelan u fikiro waa lagama maarmaan baan aaminsanahay in ay shacabkeenu u midoobo dantiisa u midoobo maanta Itoobiya xaaladda ka taagan iyo deegaamada dalka marxalada ay ku sugan yihiin waan u jeednaa maasha Allah deegaankeenu waa nabdoon yahay laakiin haddana fursada aan maanta aan haysano inaan ka faa'iideysano nabadaas iyo isu imaajinkeena xisbiyadii kala gedisnaa ee hadda ka hor loo arkay inay yihiin xisbiyo caqabad ku ah dalka ama deegaankaba oo burburinaya guud ahaan intii la isu yimaado in la tashado danta ummada Soomaaliyeed iyo wadajirkeedana mar walba la xoojiyo
si guud ummad Soomaaliyeed baan yaan fariinta ugu diraya si gaar ah taageerayaasha ururka ONLIF waxaan u sheegayaa ama aan fariin jeclaa inaan fursadan uga faa'iidaysto xisbigu isagoo mabdiisii iyo afkaartiisii loo aasaasay aynu xiska bedelin haddana xisbi si nabada u halgamaya oo xisaabta waddanka ka jirta ka mid a doorashada lixaad ee la filayana diyaar u ah inuu yahay in ay maanta ay ONLIFna ka shaqeynayso ummadda Soomaaliyeed sida ay xuquuqdeeda iyo xaqeeda ay leedahay iyo danta ummadda Soomaaliyeed inay u istaagto ay diyaar u tahay si nabada ugu istaagto si qorigii shalay toolel isukin adeegsanaya meesha uga baxo weji nabadeed iyo wadiiqo nabadeed in la furo waa laga maarmaan taas daraaddeed marka isagoo ONLIF ay danta ummadda ay mar walba ay ka duuleyso in qaab nabadeed ay xuquuqdeeda ummadda Soomaaliyeed ku raadiso ayay diyaar u tahay ONLIF in shacabka Soomaaliyeed marka uu fursadan maanta ka faa'iidaysto waa laga maarmaan isagoo midaysan oo mid a reerreerka iyo qabiilka iyo caqabadaha yaryarka ee dhexdeedna ka jiri kara intuu ka gudbo si guud inuu u fikiro dantiisa maanta uu wajaho waa mid aan isleeyahay xilligeedii baa la joogaa taageerayaasha shacabka taageerayaasha ururkana waxaan leeyahay doorashadii lixaad baa food nagu soo haysa ONLIFna ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato waa fursad aan aaminsanahay in ururkuna uu ahmiyaddiisii iyo yoolkiisii uu kusoo bandhigi karayo haddii uu shacabka Soomaaliyeed taageerada uu ka haysto ay uga faa'iidaystaan oo ay doorasho xisbiga ONLIF ugu soo baxo marka shacabka Soomaaliyeed inay si guud ay dantooda gartaan midoobaan waa fariinta koowaad taageerayaasha ururku in ay u diyaar garoobaan arrimaha doorashada iyagoo amniga iyo guud ahaan midnimada ummaddana ilaalinaya si guud axsaabta kale ee dalka ka jirta ama deegaanka ka jirta dabcan waa xilligii ay axsaabta Soomaaliyeed hadda ay midoobi lahayd ama xukuumad ha noqoto kuwo xil hadda xukunka haya ha noqdaan ama kuwo mucaarada ha noqdaan xilligii la midoobi lahaa gacanta la isqabsan lahaa jas ummadda Soomaaliyeedna la jahayn lahaa wadiiqo iyo waddo ay danta ummadda Soomaaliyeed ay ku qotanto oo inay wajahaan xilligii ay aaminsanahay inaan ku jirno guud ahaan in dowlad iyo xisbiga iyo axsaabta iyo shacabkuba intay gacanta isqabsadaan ay arrimaha doorashadana aynan nagu noqonin hadda ka hor maadaama aan nidaam unlab aan u barannay qol madow lagu codaynayo oo boqolkiiba boqol xisbi hebel baa kusoo baxay un la yidhahdo hadda nidaamkani in aynan ku hafanin aan uga faa'iidaysano inay shacabkuna si xora cidda ay rabaan ay u doortaan xukuumadduna ay ka shaqeyso isku duubi isku xidhka iyo wadajirka ummadda iyo guud ahaanba xisaabta Soomaaliyeed. Aad baad